سدحت القرال متساك لي كاني مدنا دحرات نلود جيبي من نكي بارسماك سوق دبجي يحب واقوان دي إلهي لقاب سهايو خونتنا لأبارايو وحو غفو دمايو أنيقا كيو خرماء ولا حان لوجي دينا ما أقام قائب كوحبك موجود لكن مهما عقدت له من قبتين تضطبا تضب وحان وقام وحسان مدى التوس كان ومدى التوس التوس كان لقص عدو دلك يددك أي أفعي تضب كان لغليه marka aniga tooska ayaan qaadana waxa dhacday markaa qodobka saddexaad dhammaadkiis waxaa ku yaal guddiga waxaa ugu horeeya wasiirka maaliyadda oo ah guddoomiye wasiirka amniga ma wasiirka cadaaladda wasiirka amniga heerealiyaha guud wasiirka ganacsiga agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka iyo agaasimaha xarunta warbixinada maaliyadda oo ah xogeeyaha guddiga hay-adda kormeer waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa booliiska xarunta warbixinta maaliyadda wa f r c hay-adda sirdoonka nabadsugidda qaranka iyo bangiga dhexe soomaaliya halahan ilaaladooda heerkan ku kalsoonayn heerkii ilaali lahay hanoo bixiyaan ayay gaab heerku ku kalsoonna sharcigan iska daba wareegiisa iyo iska daba nabadkiisa iyo ka baxaan ha ansixiyaano sharcigan ha socdo mihi wax looga jiri lahay iyo heerkii laga rabay hoo gudbo aniga caqabadkii aan anigu ku noqonin kulligiis waa akhriyay duleel yarna waa ka waayay hadduu qofuu ku leexaay aan arko qofebalow ku leexaa laga leexshaan aan dhihi lahaa waa waayay waxaanan u jeedin difaaci karo oo meelan uga jeeda aanan arag marka aniga halaas soo jeedaha waana kii ugu horreeya ka ugu fiican asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.